dhammaan shaqaalaha inay beri fasax yihiin dhammaan shaqaalaweynaha waxaan ugu hambaliyeynayaa curashada bisha May. gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland ayaa sheegay in maalinta beritoole oo ku beegan 1 bisha May ay tahay maalinta shaqaalaweynaha adduunka isla markaasina shaqaalaweynaha Soomaaliland ay dhammaantood fasax yihiin. gudoomiyaha ayaa hambaliyo bogaadin u diray shaqaalaweynaha dawladda Soomaaliland. gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yiri bismillaahir rahmaanir rahiim beritoole waxay ku beegan tahay 1 May oo ah maalinta shaqaalaweynaha qaranka waxaana ay ka mid tahay maalmaha fasaxa shaqaalaweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. waxaan halkan kaga wargelinayaa dhammaan shaqaalaha inay beri fasax yihiin dhammaan shaqaalaweynaha waxaan ugu hambaliyeynayaa curashada bisha May 1deeda waxaan u rajaynayaa sanadkan sanadkiisa in insha Allah bashbash iyo barwaaqo uu gaarsiiyo inagoo ku jirna bil Ramadaan oo khayr leh. dhammaan waxaan caruurtooda iyo xasiskooda ugu rajaynayaa in insha Allah badhaadhe iyo ictiraaf aynu sanadka dambe ku wada gaadhno. waxaan leeyahay hambalyo shaqaalaweynaha qaranka. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waagaga daawadayaal warkaas waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisamad tan iyo intaanu mar kale hawada ku kulmi doono waa anigoo idin leh fi amaanillah. halkan waa Bina Live.